waxaa maalintii labaad magaalada muqdisho ee caasimada dalka ka socda shirka golaha wadatashiga qaran oo ay ka qaybgalayeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaaraha awoodihiisa la dhimay ee maxamed xuseen rooble. Shirkan oo maalintii koowaad looga hadlayay arrimaha doorashooyinka soomaaliya ayaa maanta waxaa ka qaybgalay xubno kala duwan oo ka kala socday wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada muqdisho ee caasimada dalka, waxaana kulanka loogu hadlayay dardargelinta doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in ay ka go'an tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo doorashada iyadoo turxan baxsan iyo toosinta wixii ka soo laabta lagala tashanayo dhammaan dhinacyada ay khuseyso sida midowga musharaxiinta, bulshada rayidka ah, haweenka iyo daneeyayaasha kale. Shirka ayaa gabagabadiisa waxaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ku qotoma waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxda maamulada dalka iyo ra-iisul wasaaraha awoodihiisa la dhumay ee maxamed xuseen rooble. Zakariya Cusmaan Cabdi, Zaka Soomaali, warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.